Waddadan interlog ah oo ahayd mid ay dhibaato badan ku qabeen burburkeeda bulshada ku nool degmada Xamar Jajab iyo gaadiidka isticmaalo ayaa waxaa dhisay maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Xamar Jajab. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Guhaad Xasan, gudoomiye ku xigeenka gobolka Banaadir Axmed Xasan Yemaan iyo Basma Camir Shakeeti ayaa bulshada degmada kula dardaarmay inay ilaashtaan bilicda waddadan iyo guud ahaanba degmada Xamar Jajab si ay tusaale ugu noqoto degmooyinka kale. Runtii heer Xamar Jajab oo isku duuban waxay si guud uga shaqeeyaan amniga, waxay ka shaqeeyaan bilicdii iyo nadaafadii, waxay ka shaqeeyaan dakhli kordhintii iyo canshuurihii, waxay ka shaqeeyeen muddo dheer kadib in suuqii Ancelotti dib u soo noolaado isagoo casri ah oo si qurux badan loo dhisay. Waxay hadda bilaabeen in ay barnaamijkii waxbarashada, maadaama dugsiyadii dhexe iyo dugsiga hoose ay la wareegeyso dowladda hoose, gaaraan imtixaankii 8-aad ay qaadeen maamulka gobolka Banaadir, in ay bilaabeen dhalinyarada reer Xamar Jajab in ay u kuul galaan oo data collection ay ka sameeyaan caruurta ku nool Xamar Jajab, meeqa iskuul aado, meeqa aadin, sidee qoysaska danyarta ah caruurtooda wax u baran karaan. Daraasadaas oo aan rajaynayna dhowaan inay soo dhammaato oo hadda urug dhalinyarada ay gacanta ku hayaan, taasoo wax badan ku soo kordhin doonto hadduu Ilaahay idmo bulshada reer Xamar Jajab, gaar ahaan caruurtooda, in waxbarasho free ay helaan hadduu Ilaahay iraado. Wacyigelinta macnaheedu waxa waaye in dadku ay ogyihiin waxay ka rabaan adeegyada iyo waxay bixiyaan iyo kana qayb qaataan wax walba ay tahay baahidooda in wax looga qabto. Waxaa ka mid ah qaabka canshuuraha loo qaadi lahaa, haddii amni ahaa lahayd, iyo haddii ay ahaa lahayd nadaafaddii dhinac walba. Waxaan doonaynaa annagu haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, bulshada isku xiran, iska war qabta, isla socota iyada iyo madaxdeeduba. Waxaad ogtihiin dhaqaalaha iyo duruufaha lagu jiro, laakiin waxaan rabnaa niyadda inaan iskala joogno, wax walboon qaban karana la qaban. Hadda waxaa la soo furay halkan mashruuc World Bank uu ka taageeray gobolka oo interloga degmadu haddana kaasay waxay ka ahayd degmooyinka ugu horreeyay oo lagu bilaabay. Wadooyinka la dhisay inay ilaashataan jidcadayaasha hadda ay kow ka tahay degmada Xamar Jajab interloga la saaray, sidoo kale inay ilaashataan wax walbo la dhiso horumarkiisa iyo ilaalintiisa waxaa mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay dadka bulshada ku nool degmada. Sidaa ogtihiinba maamulka gobolka Banaadir wuxuu qorsheynayaa in degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan wadooyinka jidcadayaasha in interlog laga dhigo, bulshadana ay qayb ka qaataan, annagana qaybta nagu aadan inaan qaadano, qaybta ganacsatada iyo bulshada laga rabana inay qaataan, annagoo isku duubanna inaan ka shaqeyno horumarka degmada. Dowladda hoose ee Xamar ayaa bilooyinkii dambe bilaabay dib u dhiska wadooyinka loo yaqaana interlogiska oo aan dib loo dhisin burburkii kadib, waxayna bulshada maamulka ku ammaanin horumarinta wadooyinka. Maxamuud Aacad, Raadiyaha iyo TV-ga City, Muqdisho.